waxay idin sheegayaan hadda muddo waxaan wadnay arrintan magaalada doorashada waqtiga la qaban lahaa waxaan anigu shakhsi ahaan waa marshanaadkan halkan guurta yimi ilaa 2002 markastana waxaan ka ahaa shan taajeer ergan ka ahaa inaan doorashada dib loo dhigo laakiin waxa caday noo noqotay dawlad xilkeedii ka soo bixi weeyday inuu haddana sanadkas mar kastaba aynu u siino magaalada saayaha jaaisad u siino muddo kordhis ismaan lahayn xusbi ucudiyo kulmiye oo kursiga fadhiista ay arrintaas dib u soo noqon doonta tan waxaan ahayn labada xusbi ka dagaalamay laakiin waxaan si daraa kulmiye maanta aan ogahay 2009 dagaalkan ka wada galay in loo kudiyo dawladda hore maanta inuu isaguna markuu kursiga fadhiistay aanu ka shaqeynin si ay u dhacdo doorashadu inta iska seexda markuu dambeysay ilaahay guurtay ka soo qalay wana sidaro iyo waxaynu tusaa daciifnimadeena iyo tamar la'aanta umadeena waxa weeye anagoo eegina mar kastaba waxa weeye qofka dadka mucaaridka ah ayaa awlad la xijala badan qofku ku jira dawladda marka gacanta ku haya ayaa anaga xusbiga mucaaridku la fadhiisna xukum xaakimka dawladda imaka aan la fadhiisay ilaa 3 jeer 2 jeer la fadhiisay 2 jeer 3 jeer waan baanu gaarnay inaan concession sameeyno daruufaha eegno waxyaalaha horyaala oo ahayn technical ee magaalada sida shuruucda sida magaalada exam qaybsigii hawlo badan oo aan kumishka u muuqan markaan aragna waxaan damacnay inaanu waxa ku durkino waxaan ku darnay 5 bilood iyo 15 maalmood waxaan ilaa hadda doorashadu November 15 insha Allah taala doorashada tusaa sanadkee 2016 waxaan markaa shalaytaan u tagnay markaan taas la qaadan saddex xusbi aan dawlad qolada kulmiye waxaan u daloonay dawladdiina ka soo raarida arrintan ma nagu raacsan tahay habeen hore way u tageen shalay baan u la kulanay magaalada saayay gudoomiyaha guurta waxaan doonaa warqadda uu ku saxno isaga u dhiibno haddana waxaan goosanay Cabdiraxmaan soo jeediyay aynu una tagno una qudbadayno warqadana u dhiibno markaan saxno saakanu balanay Cabdiraxmaan saaka markuu noo yimi wuxuu yiri wararba soo baxaya oranaya guurtu inteena ku joogi mayso marka haddaan inteena ku joogi maxaa ka micno ka saxina wariyaan waxaan walayn xujeyno oo shacbiga tusno inaanu compromise keenay guurtida saas uu Cabdiraxmaan u maqnaaday gudoomiyaha wadani wadani waan xaqna uu leeyahay mar hadduu ogaaday wixii aan ku heshiinay inaan guurtu ixtiraameen marka dhinaca kale loo eegado warinta wax looga tagaan maaha wax loo saxana maaha laakiin anagu waxaan doonaynaa xujeyno shacbiguna nala arko iyagana kala cadaato inay dantooda ka talinayaan inay danta doorasho ka talinayaan laana saddexda xusbi ee arrintu saamayso haday ku heshiiyaan iyo dawladdi guurti markaa waxa uu jeclaa magaalada danteeda ka talinayso hadda guurti waan furanay waxaan nidhi anigu Faysal ahaan waxaan ku yiri maanta hadda inta aan ku soo raacad dhaaftaan waxaan ka tashanay in dalka si joogi karo laana dal aan laga nixin oo ummad aan laga nixin oo mid macaalin aan ka nixin aanu ma doon taariikh aan ka qayb galo waanu sheegay waxaan haddaan maanta taa dhaaftaan aanu ku concession sameynay ku kala baxnay Cabdiraxmaan xusbi mucaaradka saxiixay meeyaan saxiixno haddaa taa ka tagtaan waxa uu heelinsaan qaranka xumaantiisa ayaa ka talinaysan aniga ay u tashanay baan ku yiri marka waxaan jecelahay insha Allah taala ilaahay baa kala haye inuu ilaahay odayaasheena uu waafajiyo kala wanaagsan marka taariikhda ma idla qaad waatan ka suugina taas ana waan soo bandhignay laakiin waxaan ka barnaa inuu ilaahay waafajiyo laakiin wax ku mid la raasayirta wana saxiixay halka uu saxiixay saddexna saxiixnay hada Cabdiraxmaan markuu maqlay 2 bilood waxa ka dhigayaan sanadii 10 bilood ayuu hadda waxa shay ilmaadreeso guurtu kuma jirto